Wati, wati, Somaliland. Baba di kuniyoko, baba ya qadine. Dasturka wadaine, dasturka wadaine. Wati, wati, Somaliland. Baba di kuniyoko, baba ya qadine. Dasturka wadaine, dasturka wadaine. kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay Wati Wati Soomaaliland baba di kuniyoko baba ya qadine dastuurka wadaine dastuurka wadaine Wati Wati Soomaaliland Baba di kuniyoko, baba ya qadime, dasturka wadaine, dasturka wadaine. Dhegeystayaal intiini la socotay, casharkeenii 16-aad waxaan ku soo qaadanay qodobada kala ah. Qodobka 7-aad, 8-aad, 9-aad iyo 10-aad. Casharkeena 7-aadna waxaan ka bilaaban doonaa qodobka 1 iyo 10-aad. Oo ka hadlaya buuxinta jagada golaha wakiilada. Haddii ay banaanaato jagada xubin ka mid ah golaha wakiilada ka hor 6 bilood ee ugu dambeeya muddada xilka golaha, waxaa loo soo buuxinayaa si waafaqsan xeerka, iyadoo oo xubinta cusubi ay dhamaystirayso muddada xilka golaha ka hadhay. Faqradda koowaad. Golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa xogheyn uu madax ka yahay xogheyo guud oo aan ka tirsanayn golaha wakiilada kana kaalmaynaya shirgudoonka golaha howlaha xafiiska dhammaan arrimaha maaliyadda iyo maamulka wuxuuna yeelanayaa ku xigeen faqrada labaad golaha wakiiladu wuxuu yeelanayaa la taliyayaal sida la taliya sharci dhaqaale siyaasadeed iyo wixii la mid ah oo lagu xusho khibrad iyo aqoon ay u leeyihiin howlahooda faqrada saddexaad shaqaalaha kale ee xogheynta waxa shaqo gelinaya xogheyaha guud marka uu ka helo ogolaanshiyo shirkadoonka xogheyaha guud ku xigeenka la taliyayaasha iyo shaqaalaha kale magacaabidooda xilka qaadidooda gunadooda iyo xuquuqdooda waxa lagu cadeynaya xirasaadka golayaasha Wati Wati Soomaaliland baba di kuniyoko baba ya qadine dasturka wadaine dasturka wadaine Wati Wati Soomaaliland baba di kuniyoko baba ya qadine dasturka wadaine dasturka wadaine intaas dhegeystayaal waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeenii barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aad cashar kala duwan ku dhageysateen tan iyo intii barnaamijkan oo kala ku kulmi doono waa sakriye iyo sahro idin leh nabaad galiyo Wati Wati Soomaaliland baba di kuniyoko baba ya qadine dasturka wadaine dasturka wadaine Wati Wati Soomaaliland baba di kuniyoko baba ya qadine